dhalinyarteenii caruurteenii boqolkiiba 70 shaqala shaqalaantaasi mid ilaahay soo dejiye maahane mid tala xum xaggeeda ka jirta ay keentay weeyaan ganacsada waxa looga baahan yahay inay dowladda koreyaan oo cashuurta bixiyaan sababtoo ah cashuurta iyagu ku noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaah iyo ismaaciil saylici ayaa talo xumo ku tilmaamay shaqo la'aanta dhalinyarada somaliland oo ku sheegay in 70% ay bilaacamal yihiin waxaan u sheegay in talo xumaantaasi ayaga dhankooda ka timid balse aanay ahayn mid dhanka alle kaga timid dhalinyarteenii caruurteenii 70% shaqala shaqalaantaasi mid ilaahay soo dejiye maahane mid talo xumo xaggeeda ka jirta ay keentay weeyaan waxaan u baahanay markaa xukuumad ahaan ama dowlad ahaan iyo shacbi ahaan ganacsahaanba inaan gacmaha isku qabsano siday nuu samayn lahayn adeegyada ay naga dhimaan aan u buuxin lahayn dalka hadday tahay kuwa caafimaadka asaa la sheegay markaa dadkeenni intay u dalan doolaan dibad u dalan doolaan waalidiinteenna weliba la qaado la geeyo turki la geeyo maaratay hindiya iyo meelo kale dabeedna meydkooda lama soo celinayo waa qadar oo qadarka ma diidanin inta islaamaan nahay qof walbana waqtigiisu dhimaya laakiinse waxa weyaan waxaynu u baahannahay inaannagu ka taxadirno adeegyada aynu dhulka dheer u marayno inaan halkan ka samayno dhakhtarka multi specialityga ah kuskiisu waxa ku fadhiya 20 milyan iyo wax ku dhow intaana waa maalgeli karnaa oo hadda isku tegno oon maarata kibriyaankaas abuurnoon maalgelino waan ka samayn karnaa waxaynu adoo dhaqaalihii geliyey oo rabana inaad dee faa'iido hesho oo qof kasta oo dee dhaqaale maalgeliya wuxuu rabaa inuu dee wax ka soo noqdaa haddana laakiin tacaynkaas imika caafimaadka kale waxa la soconaya waa sadaqada kale duuxa kugula soconayso waxaad ka baajisay dadkaagiyood ka baajisay inay u dalan doonaan maay u tagaan waddana kale inaga dhaadheer u tagaan isku tago oo aan kabriya abuu shirkada abuuro waxaad maalgelisaan ina dugsiyadii farsama gacanta ayaan barno oon dad soo saarno wadayaroo waxnaa dubleeshi yar waxaynu u baahanahay inaan aqoonyahano soo saarno sidaa maarata waddamaha horumaree filibiin iyo tailand iyo ka mid a ee dad soo saaray hableyay nama soo saaray adduyada meel kastoo tagaanba maaratay ka iibsamaya dabeedna ka shaqaynaya adeegyada maata loo baahanya dee tahay caafimaadya dee waxay kala soo raaca tahayba waxaynu u baahan nahay waxaan leenahay ummaddeena waxaan leenahay dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka sheegay munaasibada waxa la kaga qayb galay magaalada Hargeysa waxaanu ganacsatada dalka ku canaantay in guryo qurux badan ay dhistaan isla markaasna aanay bixin cashuurtii ku waajibtay waxaanu ugu baaqay ganacsatada in ay cashuurta bixiyaan si dib loogu celiyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ganacsatada waxa looga baahan yahay inay dowladdana koriyaan oo cashuurta bixiyaan sababtoo cashuurta iyaga ku noqonaysaa waxay ka rabaan dowladda waxay ka rabaan inay cashuurta ay bixiyeen adeegyo loogu qabto fara badan hadduu ninku aqalkiisa u qurxisto oo intii kale unu walaan ka soo qaado hortiisaas maarata ay baabaasan tahay qiimma yaalayo marka cashuurta ku waajibta u bixiyo waxa ku noqona isagana in loo qabto adeegyada u baahnaa oo caruurtiisa helaan garoomo helaan oo caruurtiisa helaan wado fiican ay maraan oo caruurtiisa helaan jardiinooyin qurux badan ku nastaan wax ku akhristaan waa in labada cashuuroodba tiidooda dhexe iyo tiidooda hoose la iska xil saaro xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa waw wasbiilkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa